بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا شرفت لوائدين سلامي سلام سرع سلام بعد جد وحين الله هاي وأنا جاء ولكن أيانle Cuufo كسر هذا channel كيجا يوتيوب كاسو عن كل هاي social media معها برا بالشدة أو حين هاي ونربينا إذا لو ذاقو إن ندين كاني كمبيوتر aad iyo aad u qurux badan aad iyo aadna u qiimo jaban kuwaas oo qiimahoodu ay idin farxad gali doonaan. waxaan hayaa computer Core i5 ah oo 4GB RAM 500GB hard disk ah. waxaan kaloo hayaa computer kale oo 8GB RAM ah 500GB hard disk ah waana Core i7 وكا سيدا ركتان و 840G2 وانا كمبيوتر عادي قيمة بدن سايز كيسو و 14 inch وحساس وين بدن معها وحولية هاي سيدا ركتان VGA port for display, external monitor, 2 USB flash disk ports, حتى كاربانجيا كشكرتا داد أباهاتو. وعاكلو وليه هاي gaming port وعوكلو ليه RJ45 port وعوليه هاي display port for HDMI وعوكلو ليه هاي jack port for earphone ama headphones hadba ka u taqaanid. waa computer aad iyo aad qayb badan waana Core i7. you see sidartan sorry adinku ba arki kara aniga ma arki kari ku soo dhawaada. waxaan kaloo idin hayaa HP ما شاء الله aad u kala qurux badan yihiin wallahi laakiin qiimaha un bay kala duwan yihiin. quruxda waa ka siman yihiin iyo waliba speedka laakiin colorka un bay kala duwan yihiin. kan colorkiisu waa silver waa 14 inch waa HP Pro Core i5 4GB RAM 500GB hard disk size kuna waa 14 inch color kuna waa silver gold sida aragtaan. sidoo kale wuxuu leeyahay SD card port wuxuu leeyahay fast USB port for 3.0 high speed wuxuu kaloo leeyahay earphone jack wuxuu kaloo leeyahay kan wuxuu leeyahay waa isku mid kan Core i7 ka wuxuu leeyahay waa Core i5 oo kaliya saas kala duwan yihiin. wuxuu leeyahay RJ45 for Cat 6 cable ka waxa loo isticmaalaa internet ka dheer inkastoo waayaan la isticmaalin oo la isticmaalo wifi ga mar hadii laptop uu yahay mostly waxa la isticmaalaa wifi laakiin meelaha qaar aad iyo loo isticmaalaa dadka internet service provider ga ama ISP ga dadka ah ayaa isticmaala on kan uga maarmin computer ka toosan kan lahayn dadka qadka bixiya ma isticmaali karaan. waxa kale uu leeyahay VGA port for display waxa loo isticmaali karaa external monitor oo aad ku xiri kartid hadii in case screen kan uu ka jabo ilaahay idin kama gaarsiiyo. wuxuu kale leeyahay HDMI port wuxuu kale leeyahay